kulanka qorshaysanadeedka 2020 ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Soomaaliland ayaa maanta ka qabsomay hoolka shirarka ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland. Waxaana kulankaasi ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland, Maxamed Haaji Aadan Cilmi, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi Jamaal Cabdi Muuse, agaasimaha waaxidyada wasaaradda, iyo sidoo kale isuduwayaasha wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland. Waxaana ugu horreyntii kulankaasi si qoto dheer u faahfaahiyey wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Jamhuuriyadda Soomaaliland, Maxamed Haaji Aadan Cilmi, isagoona ka hadlay qorsha sanadeedka wasaaradda ee 2020. Sidaynu la wada soconno kulankeenni maanta wuxuu daaran yahay guud ahaanba ka wasaarad ahaan inaynu isugu nimaadno kulankii sanadlaha ahaa ee ay wasaaraddu isugu iman jirtay. Waxaynu insha allaahu ku lafaguri doonaa wax badan oo ah wixii aynu soo dhaafnay, wixii inoo qabsoomay, wixii inoo qabsoomi waayey, waxa inoogu qabsoomi waayeen, iyo sanadkan cusub waxa inoo qorshaysan, iyo sida aynu insha allaahu aynu u qaban doono. Waxaan jeclaystay inaan xoogaa guud marno maadaama wasaaraddu ay dalkoo dhan isaga timi oo aynu isla socodsiino qorshaha wasaaradda 2020-ga. Wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurku waxay diyaarisay qorshaha sanadka sanadood sidaa ogtihiin ee aynu ka soo bilownay 2018-kii, taasoo waafaqsan qorshaha horumarinta qaranka NDP2-ga, barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga, siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo mar kale si gaar ah u waafaqsan wasaaradda istaraatiijiyadeedii. Innagu ka wasaarad ahaan waxaynu leenahay qorshe istaraatiijiyadeed oo wasaaradda 2018-2020, kaasoo waafaqsan qorshaha guud ee qaranka. Haddaba waxaynu u dejinay sidaynu hawsha ugu guuleysano sidan soo socota, oo ah wacyigelinta dastuurka iyo fahanka wadaniyadda ee bulshada Soomaaliland, dhammaystirka iyo hirgelinta ku daridda manhajka waxbarashada ee maadada wadaniyadda oo aynu ka wada shaqaynayno wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ogtihiin inay soo bilaabantay waqti hore. Runtiina si weyn hawshiisa aynu u wadno, iyadoo qaybtii jaamacaduhu ay imika inoo dhammaystiran yihiin, qaybtii dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo sare, iyadana aynu gacan weyn aynu ku hayno horumarinta dastuurka iyo duba habeynta shuruucda. Qodobkaasoo aad u ballaadhan oo aad garanaysaan, isaguna wuxuu ka mid yahay qorshaheena 2020-ka, dib u habeynta iyo waafajinta shuruucda xeerarka kala ah xeerka ciqaabta guud, waxa weeyaan waa penal code-ka iyo penal code procedure-ka, xeerka habka ciqaabta guud, xeerka madaniga ah oo civil code loo yaqaano, xeerka habka madaniga ah oo civil code procedure ah, iyo xeerarka kale ee muhiimka ah. Waxaana hadda dhammaad ku dhow oo muddaba aynu gacanta ku haynay, innaga oo aynu ka wada shaqaynayno hay'adii dib u habaynta shuruucda ee laynagu soo daray iyo aqoonyahanno kale dhammaystirka qodobada dastuurka xeer baa qeexaya ama dejinaya, kaasoo aynu isagana ognahay inay ilaa iyo ugu yaraan 29 xeer ay sidaa yihiin: mashruuca ilaalinta astaanta qaranka, astaamaha qaranka innaga u xil saaran, sidaa daraaddeed iyaduna waa qodob aad iyo aad u weyn oo ka duwanaan doonta sanadihii aynu soo dhaafnay sanadkan, ee haddii ilaahay ka dhigo, ilaalinta dhowrista astaamaha qaranka iyo isticmaalidda si waafaqsan dastuurka hirgelinta mashruuc web portable application, kaasi waxa weeye sida intiina badan ay ogtihiin, si loo helo adeegyo casri ah oo muwaadiniintu u fududeynaya helitaanka dastuurka meel kastoo ay joogaan, iyo shuruucda dalka. Waxaa hirgelintiisu gabagaba ku dhowdahay barnaamijka oo la jaanqaadaya tiknoolojiyada casriga, kaasoo dastuurka lagala soo degi karo meel kasta, ama Play Store-ka mobilada, iyadoo aan u baahnayn internet, laakiin qof kasta oo mobile haysta uu runtii u sahlaya si fudud inuu u adeegsado. Runtii waxyaabaha aynu doonayno inaynu qabanno aad iyo aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Kartideeda iyo maxaan dhahay aqoonteedana waa leedihiin, wax waliba waxay ku suurtoobaan
waxa weeyaan in la qorsheeyo laakiin hadii aad sanadku markuu dhamaado aad tiraahdo maxay u qabanaa waxa weeyaan way kugu cuslaanaysa lillaahi alxamd waxaan leenahay istaraatiijiyad aynu ka duuleyno oo aynu garan karayno ilaa 2020 ga wixii aynu qabsan karayno marka waynu sii diyaarsanay sanadkan waxaynu qabanayno waynu sii diyaarsanay dankiisa waxa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda xiriirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka ee Soomaaliland Jamaal Cabdi Muuse waxaan hadaladiisi kamid ahaa maanta waxaan isugu nimay halkan inaanu qabanno shir sanadeedkii wasaaradda ujeedadiisuna tahay inaanu dib u eegis ku sameyno waxyaabaha noo qabsoomay sanadkii hore inagoo ka eegayna dhinacyo fara badan maxaynu ku guuleysanay maxaa caqabado inagu hor yimid maxaynu ka faa'iideysan karnaa sidoo kale waxaanu diirada saari doonaa qodobada ugu muhiimsan qorshe sanadeedka sanadka 2020 waxaanu eegi doonaa qorshayaasheenu sida uu waafaqsan yihiin qorshaha labaad ee horumarinta qaranka NDB2 iyo istaraatiijiyadda wasaaradda dabcan waxa ku jiraysa inaanu aragtiyo cusub wadaagno la sheekaysto la faaqdo lana sameeyo hannaan la isku loo wada xidhiidho si loo xoojiyo shaqada xariirka wasaaradda telefishinka madaxa bannaan ee Star TV Hargeysa.